qarax xoogan ayaa go'dhweyd ka dhacay agagaarka safaaradda Mareykanka ee magaalada Tunis ee caasimadda dalka Tanzania, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi. Koob joogayaal ayaa sheegay in ninku ku socday mooto isku qarxiyay dibadda safaaradda, isla markaasina argagax iyo kala carar uu sababay. Booliska ayaa sheegay in qofka soo qaaday uu ismiidaamiye ahaa uu beegsanayna safaaradda oo ku taala degmada Bridges. Booliska ayaa sidoo kale sheegay inay rasaas ku fureen ninka ka hor inta aanu isqarxin. Safaaradda Mareykanka ayaa qoral ay soo dhigtay bar Twitter-ka, ku tiri shaqaalaha gurmadka degdega ayaa ka jawaabaya qarax ka dhacay agagaarka safaaradda Mareykanka ee Tunis. Fadlan ka dheeraada agagaarka safaaradda, buuqaalo lagu baahiyay warbaahinta gudaha ayaa muujinaya in baabuur taala wadada safaaradda oo burbur gaaray. Raadiyaha MSQFM Tunisia ayaa in shan sarkaal oo booliis ah ay ku dhaawaceen weerarkaasi. Xamse Muuse Cabdi Xasan Talha, Star TV.